والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم عشر كان عاوح قبل وانا يا آيات صدن اللي حاد سورة الحج كمذا ولي وحن كجرنا آياته كهذا هي حجك iyo xoolaha meesha lagu qalo sadaqada xaramka la geynayo ama mid lagu nadaray ama mid tadawucaba ayaan wali ku jirnaa ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah wal budna xoolo neefafka geela ama wal budna neefka geela oo jirka weyn budna waa jamcu badanatin wa hiya al-ba'ir waxa weeyaan waa neefka geela xoolaha kale waa ka jir weyn yahay waa ka hilib badan yahay waa ka xoog badan yahay marka ilaahay marka xoolahaas oo geelaas oo jirka weyn ilaahay wuxuu yiri wal budna xoolaha jirka weyn xoolaha geela jirka weyn جعلنا وان يلنها بدنداس نففكاس واوين لكم إذن كايدين يلنا من شعائر الله
من شعائر دين الله إله الدين تيسا استامها لو قرنها يو من علامات دين الله يعني إذن كي الله يبر إله سبحانه وتعالى دي نرجر أن أرقنا شعائر هذا أيضا وفسريس شعائر إن أي حولها لقرأ أي تاي أيضا نفسريس أرجر أن صامرني ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى الغروب وأن صارقنا marka ilaahay saas yiri marka waa waxyaalaha oo wanaagsan oo diinteen lagu garanayo xoolahaas xaramka lagu qalahayo xujayda markay nin walba wixii sadaqa oo meesha la tago waxa weeyaan waxay ka mid tahay astaanta diinta ilaahay marka halka neef oo geela oo jirka weyn leh hilibka leh wuxuu ugu filan yahay toddoba qof ugu filan yahay sida xadiiska جابر بن عبد الله وعدينا ونبي وحنا فريب يري أن نشترك في الأضاحي في البدنة عن 7 والبقرة عن 7 رواه مسلم حديث سجرة نبي وحنا فري عليه الصلاة والسلام مركان حرم كي حجك أن شوفنه وضحيات حولها انقلينه حلك النيف قيلة تدوقف إني كو شركن غن كران اسكو درسن كران neefka lo'daana toddoba qof marka xoolahaas adaaxida lagu sameeyay sakinta xaram loo qalahayo oo waxa diinteena nafartay oo diinteena calaamaadkeedu ka mid yahay way lakum waxa idin sugnaaday fiiha fil budni xoolahaas oo aad maarta qalaysaan geela ah waxa idin kugu sugnaaday khayr badan خير الدنيا خير آخرة خير الدنيا وحويان وصدقوا انت سوى مساكين أسينيسا خير كآخران وحويان انت سوى نفك أتقور عدين در الله أقور عدين أقشان ومساكت أقمسين أجر بدني حسنات بدن با أياد الله أكس كاليسا إلا صدقه سيؤكل واوين تاي سيؤكل بدن تاي يؤكل أجر بدن تاي إنك نفق إلا صدقه يستهيل بكيسا iyo ninka neef ari sadaqaysta isku ajar ma noqonayaan neefka geela toddoba neef ari ayuu u dhigmaa toddoba neef oo ari ayuu u dhigmaa saa daraaddeeda toddoba nin udxiyadooda hal neef geela ku filan marka ilaahay wuxuu yidhi fadkuruu ismallaahi fadkuruu xusa ismallaahi ilaahay magaciisa calayhaa cala albudni xoolaha markaad gowracaysaan magaca ilaahay ku gowraca oo bismi illaahi allahu akbar allahuma minka wa ilayka saas wey magaca ilaahay ku gowraca fadkuruu xusa ismallaahi ilaahay magaciisa calayhaa cala albuduni xoolaha geela korkooda markaad gowracaysaan sadaqada iyo udxiyada iyo maarta u gowracaysaan carafada ilaahay magaciisa ku xusa bismillaahi allahu akbar allahumma minka wa ilayka allahumma taqabbal minni saasal dhahay allahumma taqabbal minni ilaahu magacaadan ku gowracaya ilaahu adaa weyn ilaahu xaqaada ayaa nicmadan ka helay xoolahan xaqaadan u bixinaya ilaahu iga aqbal saasal dhahay bismillaahi allahu akbar اللهم منك وإليك اللهم تقبل مني فاذكر اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها أيضا حيث المام يسجيل سيد لو قورعيو قيل وكدوين هاي حولها كلا واحد جرت واحد لرهداج النحر والذبح فصل لربك وانحر مركو الله naxriga waxa la dhun dhow ma leeyahay dhunta laga mindada laga gelinaya oo waxa weeyaan naxriga waxa la qadul xulqumi wal mari lil ibli geela halka qoorta meesha shafka ugu taal laga gowraca lo'da iyo arig waxa weeyaan afka ilka hoostooda laga gowraca wana kala taqaana geela iyo xoolaha say kala duwan gowraca geela markii la gowracayo istaag baa lagu gowraca
lugta bidixda laga dabrahayaa lugta gadaal baa loo xiray isagoo hal lug ay ka xiran tahay yani waxa weeyaan bacda rabdi yadiha alyusra ila alkhalfi qaa'imatan calaa 3 arjul ba yirahda iyadoo 3 lugood ku taagan ayaa taagan tahay qoorta gadaal loo jeedin gadaal baa laga qaban qoorta marka soo baar shafka korkiisa qoorta meesha ugu taalo halkaas mindida looga dhufanayo geel saasa loo gowracaa wasada asxaab rasuulillah sallallahu alayhi wasallam ay sameeyeen jireen saas weeyaan ama dhabxiga asaga الذبح للبقر والغنم وسائر الحيوانات ذبح الجورع وصغى وحاول الكاه استوضع halkaas la gowraca geeli looda ariga waxyara marka culimadu way juuzul aqso aqsan wa banaaya in ariga halka shafka naxri lagu sameeyo looda geelina dhabxi laga sameeyo ilkaah hoostooda taxta asnaan halka laga gowraca yajuz المهم وحويان واجبك وحويان قطع الحلقوم والمريء labada xidido halka marayso meeno cuntada marayso meena neefta iyo ay marayso labadaas in la gooyo way wal wadajayn waa lagu daraa labada dhinac ka imaanaya kuwa sunno ah laakiin alwaajib qad'u alhulqum wal mari labada xidid oo meena halqoom kale oo cuntada ay marto oo lagu laqo meena maartay neefta ay marto saasa sida xoolaha loo gowracayo marka ilaahay wuxuu yiri fadhkuru ismallahi ilaahay magaciisa xusa calayha ala albudun xoolaha geela korkiisa bismillah ku dhaha sawaafa xaal ay tahay tii ay cagaheeda ay safan yihiin lugeeda taagan yihiin saafal arjul lugeeda ay safan yihiin ama saafa xaal ay yihiin geel ku safaqtanaad oo kulligood wada taagan yahay geel badan xagga laga soo bilaabo dhag ila aakhiri sida u gowraca walaad geel mu gowracday aba ka baqaysan walaana reebariada marka saas weeyaan saas marka ilaahay wuxuu yiri sawaafa xaal ay yihiin kuwa lugaheeda ay safan yihiin oo lugaheeda ay taagmana qaa'ima sawaafa ay qaa'imatin saas weeyaan قد صففنا أيديهن وأرجلهن سدا مركا وقورعا فإذا وجبت هداي دعضه جنوبها دينا عودة مركب برت لوغو دفتو ايضا تاغن نيفكي جيلا سو تاغن مركب برت شفق قربونت لوغو دفتو ودعا مركو دعوه بسواد انت مركا فإذا وجبت أي سقطت markay u dhacdo junuubha dhinacyadeeda markay u dhacdo waa markay dhimato ayaa lagu wadaa nafta ka baxdo fakuluu cuna minha min albudun xoolaha wax ka cuna waa idin bannaan tahay ka cuna keligii in laha cunine waadcimuu quudiya alqaanica ay almutacafif kan qanacsan miskiinka qanacsan oo aan tuugsanin oo miskiinimiis ku qanacsan aan tuugsanin wax ka siiya iyo wal mu'tarra ay saa'ila kan dadka isku dadbo dadka isku hordhigo waxay ku hay labada masaakiinta kan aamusan iyo kan hadlaayo oo qaylinayaba sadaqada waxa laga siiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka waxa meelaha kale waxa la lisaa'ili wal mahrum mahrumku waxa way alqaanic saa'ilkan waa kan bariyatama labadaba waliba waxa aad u fiican baa leeyahay kan aamusan miskiinka aamusan duruftana ka muuqato wajigiisa iyo kaasa sadaqadaada ugu fiican kama baqaylinayo waa nin xirfadeysanayo gurigan tagantay afkiisu la baxa marmaraad waa kula dagaalaad da wax seen weyso qaarkood dabay xun yihiin laakiin midkan miskiinka masaajidka jooga xaafadda gurigooda dabka laga shiday kan dhalinyarada ardayda marka wax baranayo abirka aan koob shax ku abahaysaninayo xirowga iyo ninka miskiinka shaqalaanta haysayo dadkaas way dadka sadaqada ay ku haboonta ana hadli karin suuratu baqarana sidaas ay cadeynaysaa ayada nafteeda waa kuwa la yiri la yastadiicuuna darban yaxsibuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf dhowrsaanaantooda markii la arko wuxuu malaynayaa say u dhowrsan yihiin miskiinka noocaasa
dad xamaal qabeen loo maleeyaa wax dad weydiinaya waana baahan yahay kuwaas baa marka sadaqada ay ku fiican tahay waxa weyn waa qaanic waa kaan waadicmu quudiya oo wax ka siiya xoolaha udxiyada oo marta aad gowracaysaan alqaanica midka miskiinimiisa ku qanacsan oo aamusan cafiifka dhowrsan su-aasha ka xishoodo ka dhowrsan iyo almuctara ay saa'ila kan baryootamhayo oo toogsada labada wax ka siiya kadalika alamru kadalik arrinku waa sida sakharnaahaa waa idin sakharnayhaa budunta xoolahaas weyn neefkaa weyn xooga badan inaad gowractaan oo aad marta cuntaan miskiinkiina iyo kii maalqabeenkiiba cuntaan ilaahay wuxuu leey annagaa idin sakharnay waa run wey waxaa arkaysaa ratib baarqaba oo weyn inuu yar hogaaminayo dadka baadiyaha la joogo oo dhaanka dhan waxaa arkaysaa wiil yaro ama islaam baa wadda dhaanka dhan awr tiro badan waayo se islaam baa wadda ilaahay baa u sakhiray haddii ratiga ama neefka geela hadduu qoorta taago saan yiraahda hata ayaa dhaqaajin karta adiga hata ma dhaqaajin karta nin raga haddaa tahay haddana waa ka ilaahay baa kuu sakhiray subxaanah lacallakum waxaad xaqiiqe ku tihiin idinka rabaa tashkuruun inaad eebbe ku shukrisaan inaad ilaahay ku shukrisaan allihii taskhiirkan sakhiritaankan yaabka le xoolaha iyo wax badan idin sakhiray inaad maaragtay yani ku shukrisaan baa la rabaa wax badan buu ilaahay addoomaha u sakhiray diyaaradahana loo sakhiray hawada lagu wadayo maraakibka baabuurka waxaa arkaysaa tareen oo intaas oo maaragtay yani kilomitir dhacay oo isjiidkiis hal nin baa wadahay ilaahay baa u sakhiray hal nin baa wadahay waa taskhiir min allah subxaana wa tacaala lacallakum tashkuruun lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa minkum waxaa jiri jirtay zamankii jaahiliga gaalada kacbada agteeda waxaa u surnaan jiray sanamyo ay caabudaan waxyaala tirtiirka geedaan oo kale susuran oo iyaga ay qoorteen ay leeyihin ilaahyaal waay kacbada gudaheeda ilaa dhinacay 360 sanam ilaah qabiil walba hal ilaahu meesha keensaday laga taaban karin wax u taraayana ma lahayd markay ay caabudi jireen markii xoolo qalay nin walba sanamkiisa korkiisa xoolaha ku qala hilibka iyo dhiigga ku kor qala wuxuu leeyahay sanamka loo qala waxaasoo dhan hadee markuu islaamka gaar ahaan maka oo marka hore gaalaha haysatee markuu islaamka qabsaday oo nabiyullaahi maxamed iyo saxaabta ay xoreeyeen kulli waa la soo daadiyey sayid bilaal baa intuu fuulay baqul jaa alxaqa wa zahaqa albaaqilu aayadda intuu ku akhriyay ayaa la wada daaday qashanka lagu shubay qashanka bani aadamka caqligiisa hadduu dhumo qoryaha iyo biraha iyo waxaasoo caabudaa qaar hadda turk hindidan fiiri meeqaa ilaah baanbaan ahay ay caabudaysa qaar naagaha naaskooda caabudaayo qaar naagaha farjigooda caabudaayo qaar dooliga caabudaayo qaar ragay caabudaayeen waad yaabaysa singasingahay markii lagaaga sheekay waxyaalaha ay caabudayeen looda maarata yani qaar looda ay caabudayeen looda kaadadeeda ninka doktoorka oo isbitaal dhan laga sugayo subaxii isagoo dibiga u xiran oo ilaahay giisa u xiran aan kaadidiisa weji ku soo dhaqeen ma soo baxay hataa nadaafadda hataa ma ilaalinayo markuu soo dhaqo kadib u soo baxay wuxuu leeyahay ilaah waa waxaas dhan caqli lumay waa caqli bani aadamka hadduu lumo cajiib wax la yaabtuu samaynaya khuraafaad waxaa dadka qaarkood dhaqanka soomaalida waxyaalo badan oo khuraafaad waxaa arkaysa ay la yaabayso marka saasay ahaayeen sanamyada korkooday hoola ku qali jireen ay dhiig ku shubi jireen marka ilaahay waxaas waa ka joojiyey bani aadamka waa laga joojiyey markii qur-aanka suuradda soo degtay waka ilaahay tan uu leeyay lan yanaala allaaha ilaahay ma gaarahayo luxuumuhaa luxuumulbuduni xoolahaas geela hilibkooda walaa dimaa'uhaa dhiiggooda ma gaarahayo dhiigga aad meesha aad leedihiin ilaaha u dhiijinaynaa ilaaha u qalaynaa aad leedihiin dhiigga iyo hilib ilaahay ma gaarahayo waxa jaahiliga ay samayn jireen waxaas dhan ma gaarahay baa layidhi maxaa ilaahay gaaro macna ilaahay ma gaarahayo maxaa macna ilaahay ma aqbalayo
ما نكرر لا ولكن يناله وحقاره الله التقوى الله كعبسك ومنكم حقين marka alla ka cabsi la timaadaan tawxiidka la timaadaan islaamka aad qaadataan diinta qaadataan xoolaad gowracisaan ilaahay dartiisa ka dhigtaan ilaahay idin sakhiray aad ugu dhawaataan oo ku caabudaan markaasuu ilaahay aqbalay walaakin yanaalu taqwa alla ka cabsi oo minkum xaqiin ana al-ikhlaas wa tawxiid wal khas ba gaarahay maana kaasa ilaahay aqbalay yanaalu maana yaqbaluhu wa aqbalay at-taqwa minkum alla ka cabsigu xaqiina marka ilaahay amarkiisa qaatan oo ka raalihay aad ka raalan amarta aad ku dadaashaan markaasuu ilaahay idinka aqbalaya kadalika sidaasuu sakharaha wa tawkiidan waa lagu celiyo kadalika sidaasoo kale aad amarta xoolaha ilaahay idinkugu sakhiray inaad iska gowracdaan oo iska adeegsataan ayuu sakharaha ilaahay u sakhiray budunta lakum idinka waxaa ilaahay idinku sakhiray xoolaha aad gowracisaan لتكبروا الله إلهنا كوينيسان على ما هداكم إذن كوانوني إن إلهي كوينيسان ويحي إلهي إذن كوانوني دينتي إلهي إذن فري إن كو إلهي كوينيسان بسم الله الله أكبر أتراذان اللهم منك وإليك اللهم تقبل مني إلهي بايدن كوانوني توحيدك يقابك حلال وقرأ مقع إلهي لو قورعي إلهي بايدن بريواق ورأيك مقع الجني إن مقع maartay aan sanam waxaasay maarta xoolaha u gowrac jireen xoolaha markay gowracayaan sanamka taagan korkiisa lagu gowraca magaca sanamka lagu gowraca ta islaamku waa joojiyay waxaan ilaahay magaciisa lagu gowracin xalaal ma wama uhilla li ghayri illaahi bal irada wixii ilaahay waxaan ahayn looga dhawaaqay de magaca jini lagu gowraca magaca boqor ee magaca insi hadii lagu gowracan ilaahay magaciisa ahayn xaraam way waa waxaas xoolahaas xaraam way يا إلهي نجا حارة تميكم التاي وحرمت عليكم الميتة والدم لحم الخنزير وما أهل لغير الله ضفارك أكل وحولاس ولا معنى كرم ولا إيه وبشر إلهي القرآن كسمك وحكويري لتكبر الله إلهي نتكوي نيسان على ما هداكم إلهي وحيد كوه نوني وتوحيد كإسلام من الدين وبشر وبشارين محمد عليه الصلاة والسلام المحسنين كو مؤمنين تعملك وناجنه وبشاري يعني بالفوز بالدار النعيم دارتي نعمة إن كل بانا جنة وبشاري دتك عملك وناجيو خلاص إلهي وعابدو سيد إلهي أمري دين تقول رقمه بشاري لين جنة الله وبشارنا الكاس وحنا وقدم هذه آيده كهذا لا يحجك إيه ولا حرر markaan waxaan galaynaa aayado ka hadlaya jihaadka la samray gaaladana iska dhiciyo iyo wixii maara taariikhda umadii hore iyo qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi ina allaha ilaahay yudaaficu u difaaca can aladiina kuwi aamanuu allu rumeeyey muuminiinta had iyo jeer ilaahay waa difaaca asaga ayaa cadowga ka qabto ka celiya يدافع ينصر إلهي وأقرقاره يدافع عن الذين مؤمنين إلهي وكدفاع يعني بأس المشرك قال نبكود إلهي بمؤمنين تكدفاع وبشاروين أيضا وحي صدق أيضا وحاوين بالير هذا هي أيضا كدما يسعودون الذين يقاتلوا أيضا يقول يسوي جهاد كهذا صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كانت يجوغين ولا دبي جرى قالوا ضوي دبي جرى قاروا ولا دلهاي قاروا ولا حرحري دواتا كستا لغو كعاي مرمرنت النبي قوي مادان قار لا سو غراعي قار سو دخري قار سو دلمي النبي قوي مان يا رسول الله سبحان سمينا النبي وحده جرى اسك صبرا ني ولي ان قالوا ان لا دغالو لما امرين جهاد لما امرين لكن markii dambe markii madiina nabigaan oo qaxay oo hijrooday ayaa marka aayadahan soo degeen aayadan jihaadka la amray ayaa jihaadka la amray in allah marka waan loo bishaaray waxa wadaan muuminiin dabcan noqotaan ilaahay waa asaad idin gargaaray laakiin waa muuminiin dhab oo in la helaa magaca oo kaliya oo muslim baan ahay leema muuminiinta quraanka lagu sheegay
مؤمنين القرآن كتلمام هيو صفات كود قفك لغا لقول إلهي وهلايا وكان حقا علينا نصر المؤمنين أنا أربع وحكوا دين دتقار يقولون القرآن كوه شيء المؤمنين إلهي وقرقاره عالم كان هذا وكا فلسطين يميلا عالم كرن dadka muslimiinta ahaa sida loo galahayo gaalada ay u galis say u galis marta gaalada maxaa dhacay da ilaahay dadka nasriga uu siinayo quraankiisu ku sheegay muuminiinta innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi muuminiintu waa tumala martaab wajahadu muuminiinta loo gargaaray muuminiinta tilmaan leh way oo islaamnimada diinta ay dhabta ka tahay diinta ku dhaqmay kitaabka ilaahay sunnada nabiga qaatay kuwaas way ku afka ka sheegtay kaliya ma إن الله إلهي لا يحب مجعل كل خوان خيانة بدني كل جيز كفور وقال ما بدن إلهي مجعل متكست خيانة بدن ومد خيانة وبلنك خيانة وكفور أو أبال درن وهدن إلهي كو أبال درن وكو كفرنا يو إلهي نعمون جيسان كو شكرين وكو عابدين مجعل خيانة لو أو هدنا نعمة إلهي كو شكرين إلهي مجعل أذن ولو أدمي للذين مؤمنين يقاتلون للدغ على محيو بأنهم بسبب أنهم درت هذا الله أدمي ظلموا للظلمي إلهي ساسولي مؤمنين تل الظلمي إلي قال هذا اسكد عيان أي الله أدمي وسنة كلابات نبي قال نمركم مدينة تغي أي هذا عيد سودكتي وحير كدب موابدقال كبير رابع دعي سيدي إلهي وبلن قاضي إن المؤمنين الدفاع يوقر قاره وين قولي سنة أصحاب رسول الله هل مر أيه دقال كدعي دقال كبدر قال تضباط مضح دوضا ولا قد لي تضباط كلان ولا قفالي ولا قبصدي جبك إجباني مدينة كسو عرين مكو كدعان ما ارتكبت ولك عرين مركا ممكن واحد سؤاله أصحابته مركا 16 سنة أي مكة جوجين محل أمر ولو أدمي واي جهاد كنبي وحول الله أنا جهاد ولي اللي ما أدمنه سقى اسك صبره على أدمي واي وحويا مرو حويا هرتوابي يا رايم حد بدت بصو إسلامه نبي جينا ومهري أبو بكر الصديق بصو إسلامه ترتيب ويا رايم تجر مركا قالها ترد بس ما دي عن كرام marka labaad dad diyaarsan ma ahaan xagga tarbiyada ruuxiga iyo xagga jirka iyo dad marka dambe marka la amrayo oo mar ay jirkooda dhismay oo ay tarbiyadii akademiyadii quraanka ka soo baxaan kulliyatul harb kulliyada dagaalka oo quraanka oo nabi Muhammad uu amiid ka yahay takharraju min akademiyat al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam min akademiyat al-Quran ay ka soo baxeen marka dhismaan markaas la amray jaar ma ahaan intay ma ka joogeen marka saddexaad waxa weeyaan hadda muslimiintii gaalada isku dhex jireen li'adami tamayuz balera guriga dhexdiisa dadna qaar ay islaam yihiin dadna ay gaal yihiin hadii jihaad la amro qoyska dhexdiisa isdagaalay laakiin marka dambe marka la kala baxay oo nabigeena saxaabtiisa ay madiina u hijroodeen la kala baxay markaas la yiraahdo hadda waa kaydanka safbatiin gaalana safooy marka xigmooyinka loo amray bay kamid tahay marka dambe oo maarta ay noqdeen dad dal leh oo dawlad dhistay oo ka socon adduunyada kale markay noqdeen oo dastuurkooda waxoodan uu habaysan yahay nidaamkooda madaxtooyadooda maamulkooda akademiyadooda habaysan tahay markaas la rigaalada iska dhaceen oo jihadka gala jihadka waxyaalaha xigmadaha loo amray waxa kamid ah gadaal ka arki doono meelaha amaakanul cibaada hata in la difaaco ساسوين هدان جهاد لهلين ما إله إله لو عبودايا حتى ما سعنيس مساجدنا من كل ولا بربرنا حتى قال هذا هدان ما الله استغنى كعبدة ويجي جبنا جهاد كل غمار ما هو مركا هديب قال هذا أي قردا أي كسر قردراته أو ده ودن كمسلمين تيسون كشوا أو إمارة الدين تا يدلك يوم خيرات ودن كذا إن عند ربطه إن سقطه لكن وين الله على أود إسكعيلن قرد أنا شوي لان يان قريه مارتك يان قادنينا وحبدينينا واديقنا مدفع وين لو سو ريداي تا ما سعنيس عقلغا بديداي markii awood loo helo
laabudda min quwa asxaab rasuulillah markay awood yeesheen oo dowlad dhisteen oo madiine tageen markaas baa maartay jihaadka galeen ilaahay wuxuu yidhi udina waa loo edmay liladiina kuwii yuqaataluuna ama yuqaatiluunan waa qiraa'o kale waaye yuqaataluuna kuwa lala dagaalamayo gaaladiiba dagaalka ku haysa oo haddaba dagaalka lagu haayo dagaalkii baa jihaadkii baa loo edmay ama yuqaatiluuna dagaalamayo biannahum ayaga bisawi an waxaa jihaadka loo amray biannahum bisawi annahum duulimuu la dulmiyey dulmi saas weeyaan islaamka ma gardaraysto islaamka inuu nabad lagu wada noolaado ayuu ogol yahay laakiin haddii lagu dulminayo oo dhulkaada la dhacayo khayrkaa la dhacayo oo ehelkaadii awlaadaadii dhaqaalahaada nabadgelayna ma isdhiibaysa ma lagugu tumana ma anfacayo waana isdifaacda laakiin haddaan lagu dulminayn oo gaalada waddankooda ay degan tahay muslimiin diin meesha ay degan yihiin aan nabad ku wada noolaan aan wada shaqaysan islaamka waa ogol yahay islaamka maaragtay yacni qof aan la dagaalamin lama dagaalamo diinteen waa diin nabadgeliyo waa diin macquula weeyaan wa ina allaha ilaahay calaa nasrihim gargaarkooda muslimiin muuminiinta inuu u gargaaro laqadiirun ilaahay kii awoodo wey ilaahay uu awoodaa muuminiinta oo la dulmiyey inuu u gargaaro aladiina waa safo aladiina kuwii buu ilaahay u gargaaraya ka bedel ma hum kuwa muuminiinta ilaahay u gargaarayo aladiina kuwii weeye ukhrajuu laga saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray bikayri xaqi si gardaraa looga saaray ilaa an yaquuluu inay dhaheen mooyaane wax kale aan samaynin inay dhaheen rabbunaa rabbiganaga allah ilaaha keliyahan aqoonsannaa ay dhaheen oo waaxidkan caabudayna ay dhaheen keliya guryahooda looga saaray saasuu sida asxaabu rasuulillahi sala alla alay slam marka jihaadka la amraya dagaalka beder uu dhacay dagaalka ugu horreeya maka guryahooda dhan laga soo saaray xoolahoo laga soo reebta kasoo qaxeen wahaakadaa zaman kastaba haddii gaalada dhulka muslimiinta ay soo gasho oo hadda guryihii laga qabsanayo meel walba awood lagu sheeganayo inaad qorgaad qaadato iska dhiciso weeye haddii kalema dulma ku noolan kartaa aladiina kuwii baa ilaahay u gargaaraya ukhrajuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin si aan xaq ahayn gardara looga soo saaray sida nebigana asxaabta maka looga soo saaray ay madiina u soo carareen ilaa an yaquuluu inay dhaheen mooyaane rabbunaa rabbiganaga allah ilaaha noo rabbiya maana wax loola dagaalamayna ay tahay tawxiidka ilaahay keliya maxaad u caabudaan ma asnaamta nala caabudaan ma afkaarahan waxaan maartayan ma anta wadaagga anta goosadka dimuqraadiyad maa nala qaadataan intaasaa loola dagaalamaya ilaahay keliya maxay waa wax la dagaalamaya wax ilaahay diidan wey waa gaala laakiin dad ilaahay aan diidanayn muslima in muslim la dagaalo oo jihaad lagu magacaabo islaamka ma qabo jihaad haddii la yidhahdo waa kan muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya walowlaa dafcullaahi ilaahay difaaciisa ma ahaateena annaasa dadka bacdahum qaarkooda bibacdin qaar kale oo ku difaacahayo lahudimad waxaa la dudumin lahaa oo la jijibin lahaa sawaamico ayaa la dudumin lahaa lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamico kaniisadaha kirishtaanka la burburin lahaa wa biyacu waxaa la dumin lahaa hudimad waxaa la dumin lahaa sawaamico kaniisadaha oo kuwa ruhbaanta la yidhaha baadiriyaasha sawaamica waxaa la yidhahdaa meesha kuwa baadiriyaasha ilaahan ku caabudayn ay dhahaan yaa la yidhahdaa waa la dudumin lahaa ma dhisanaate iyo wa biyacu biyacna waxa weeyaan biyac waa kaniisadaha oo kirishtaanka caadiga kaniisadaha waaweyn waa la dudumin lahaa iyo wa salawaatun kaniisadaha yahuud salawaat bay dhahaan waa yahuudda meesha iyagana ay ku foorarsadaan waayo saddexdaasba waa meelaha gaalada cibaadada oo beenbeenta ay ku sameeyaan waxaa kale la dumin lahaa waa masaajidda muslimiintana waa la burburin lahaa oo yudkaru lagu xaso fiiha fi lmasaajidi masaajidda dhexdeeda ismullahi ilaahay magaciisa lagu xuso katiira in badan masaajidda ilaahay had jeer lagu xuso lagu caabudo lagu tukado hataa waa la burburin lahaa
haddii aan dadka qaarkiisa qaar kale difaaci lahaa haddii dadkaas gaalada ah haddii dad mu'miniina oo mujaahidiina oo difaacayo oo haddaan loo heli lahayn saasaa loo burburin lahaa masaajidii difaacay u baahan tahay sida ayaga naftooda kirishtaanka kuwa ah kuwa waxaa jira diini waxba caamudsaneen kaniisadaha hataa burburinayo meelaha baadiriyada burburinayaa jira ayagana waa in awood maarta yani difaacado waa in loo helaa ayaga dhexdooda waa in loo helaa waa in la helaa marka waxa weyn waxa kale lagu fasiraa haddii aan dadka qaarkood qaar ilaahay ku difaaci lahayn oo waxaa dhici lahaa meelaha gaalada maarta ilaahay aan ku caabudinayn ay dhahaan kulli la burburin lah sida maarta yani zamanka nabi ciise meelihii ilaahay ku caabudahayaan kuwa kanaa'istooda zamankii nabiyullaahi muusa kulli waa la soo dudumin lahaa mar walba difaac waxaasdan dad baa difaacaya saas wey dad gaalo waxaa jira aan ogoleen ilaahay jiritaankiisa aan ogoleen waa ku mulxidiintana gaalada waxay kala baxdaa kuwa ilaahay inuu jiro way ogayeen sida kirishtaanka yahuudda ahlu kitaabaa la yidhahdaa laakiin ilaahay waa u sharig yeelaan kuwana ilaahay jiritaankiisa maba ogola waa kuwa mulxidiinta la yidhahda ama wathaniyiinta la yidhahda ilaahay wax la yidhahdana ma aaminsan waa sida kuwa cilmaaniyiinta la yidhahda ameerika dhan qabso hadda haysta yurubna haysta diin dhamba maba wax diin yidhahda ma aaminsan markaasay sidii xoolihii u dhaqmayaan meelaha isku fuulayaan waxyaalaha aad maartay yani asada hadda ameerika lagu soo cawaado waxaa la leeyahay kow waxa ameerika lagu ictiraafayo waxa weeyaan waa naag ey baa ku xig ragga markuu ninka saddexaad waa adiga naagtaas ay rabta kaa samaynaysa ayada ku furaysa ayada ku qabaysa ilmaha kaa wadanaya darabtona ku dayn waa diin la'aan marka ilaahay wuxuu yidhi walowlaa dafcullaahi ilaahay difaaciisa annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin ku difaacaya haddaan la helin yani sideedaba adduunka waxaa jira waxa la yidhahda sunnatullaahi fi tadaafuc adduunyada qoloba qola kala difaacaysa haddaan loo helin qoladaha hal qola wax dhan burburin lahayd markii ruush la helay ameerika ayaa soo baxay sababkan waa isfiirsanaya qoloba qola ayaa ilaahay ku celinaya qoloba qola ilaahay ku celinaya marka meel nin kasta awood isbidaba mid kale ilaahay ku saliday hor istaajinaya oo jaca dhahay haddii kale ninka awoodda sheeganaya wax walba saa burburinaya saas weeye maryaanta haddii oo maarata yani qoryaha qaba haddii awood dowladeed ama awood ka hortagaysa ama maxkamadeed aan jirin oo xoolahan way dhici lahayn naagay kufsan lahaa xaafadda lama deganaadeen ilaahay baa bani aadamka u sameeya cid kasta awood sheegato awood buu ilaahay u sameeya lahudimad waxaa la burburin lahaa sawaamicun baadiriyaasha meesha ilaahay ku caabudana kaniisadahooda wa biyaacu kaniisadaha waaweyn oo kirishtaanka wa salwaatu meelaha salwaadka la yidhaahdo yahuudda kaniisado kulli wada kaniisado way saddexdaan laakiin sawaamicdu waxa weyn ku baadiriyaasha kuwa oo gaar ka ah oo dhar kacd qaato meesha ay samaysteen way yaa sawaamic la yidhahdo sawmaca yaa la yidhahdaa meel intay dhowr dhisaan bay fuuli jireen biyacna waxa weeyaan waa kaniisadaha yahuudda oo dadkay kula ballamaano weeyaan biyac kaniisadaha kirishtaanka waaweyn alkanaa'isul kibaar salawaadna waxa weeye waa kaniisadaha yahuudda kulligood kaniisadaha ay wada leeyihin kulli waa la burburin lahaa haddaan awood looga baqaayo kale aan jirin wax kada gaalada marka waxa jihaadka loo amray haddaan la helin awood oo gaalada ka cabsanayso masaajidda iyo meel kasta ilaahay lagu caabudayo madaarista meel kasta wax lagu baranayo cagtay marin lahayn laakiin awood bay ka baqayaan awood shacbi ha ahaato awood dowladeed ha ahaato awood caalami ha ahaato waa masaajidu iyo la burburin lahaa yudkaru lagu xuso fiiha masaajidda dhexdeeda ismullaahi ilaahay magaciisa lagu xuso kaiira in badan walaa yansuranna allaahu ilaahay wuu u gargaari oo u gargaari man qofkii yansuru u gargaaro hu allah man yansuru diina ilaahay qofkii diintiisa u gargaaro waa u gargaareen nin walba diinta islaamka inuu u gargaaro waa waajib ninkii qore uu gargaari karo cadowga
awoodda sheeganaya ka dhicinaya ninka af uu gargaari karo oo hadlahayo difaacaya nin walba ninka dhaqaale uu gargaarayo ninka aqoon uu gargaarayo nin walba diintan dhinaciisa alla laa yu'ta alislaamu min qablikum wa xadiis nabiga ilaahay idinku dhaarshay nin walba dhinaca diintiyan laga soo galay dhinaca diintiyan laga soo galay wax ka difaaca ina allaha ilaahay laqawiyun ilaahay kii awood badan waaye ciddii u gargaartay diintiisa waa u gargaara casiizun haddana sharaf leh weeyaan oo maartay cizi lahoo awooddiisa loo bacdhigi karin weeyaan subxaanah wallahu subxaanahu wa tacaala